abaandulaha koobaad ee ciidanka qaranka Soomaaliland General Cabdirasaaq Siciid Buulaale af gudud oo maanta socda safar shaqo ku yimid magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa kulan lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa xaaladda guud ee amniga deegaanada gobolka Awdal. Waxa uu la qaatay gudiga amniga gobolka iyo xubno ka mid ah wax garadka deegaanada gobolka Awdal. Kulankan oo ka qabsanay xafiiska bara saafka gobolka Awdal, markii kulankaasi uu soo idlaaday waxa warfidiyanka uga warbixiyay ugu horeynba halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. Maanta waa bisha ay tahay 23 bishii 10aad 2019 ahna maalin arbaca. Waxaa maanta halka noogu yimi jeneraal Cabdirasaaq Siciid Buulaale oo ah abaandulka ciidanka qaranka, taasoo aanu kulamo gargaar yeelanay markii horena ciidanka xagga iyo tuli iyo guryacowl kula soo shiray. Kadibna aniga iyo abaandulku aan kula shiray halka odayaal dhaqan oo Suudaanku hoggaaminayo Suudaan Sareebaan, waan ka wada hadalay arrin yar oo nabadgelyada ah oo aan maanta insha allah bidnilaahi kariim soo afjarmaya, oo aan sidaan ku ballanay inuu maanta soo afjarmo. Waxaanu kaga wada hadalay, ballan baan ku kala qaadanay beri ilaa sadexdambe, ilaa sabtida adigu ugu dambeeya sabtida, inaan ku soo afjarro anintaa nabadgelyo isalaan halka in yari ka dhacday. Ugu dambeyntii waxa isaguna halkaasi ka hadlay abaandulaha koobaad ee ciidanka qaranka Soomaaliland General Cabdirasaaq Siciid Buulaale af gudud, waxana uu isdul taagay xaaladda guud ee amniga gobolka Awdal. Abaandulaha ayaa sheegay in la soo afjaray dhacdo muddooyinkii u dambeeyay ka taagnayd bariga magaalada Boorama. Waxaanu yimi arrinta gobolka nabadgelyada iyo ciidamada kormeerkaygii ciidamada ee caadiga ahaa iyo arrinta nabadgelyada ayaa kow ka awaanu yimi gobolka Baryahan baa lagu sheegayey ee shalay inay dhacdadu ka dhacday foosha xun. Arrinta iyadaa waxaan la kulanay dhammaan guddigii nabadgelyada, kulan baan la yeelashay, waxaan kaloo la kulanay odayaashii dhaqanka oo Suldaanku hoggaaminayo, ka hor dhici maayo wadahadal iyo rajo fiican baanu qabnaa. Nabadgelyana waan jeclay in lagu soo afjaro, arrin la sii eegan karana maaha. Arrinta iyada meesha taallaa arrin la sii eegan karo oo sii socon karta maaha. Kana hor dhici maayo odayaashiina si weyn baanu u ballanay, ragga meesha joogana waan wada garanaynaa. Waxaan rajaynayaa khayr insha allah. Wa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishinka caalamiga Star TV, Boorama.